hadii ilaahay ina gaarsiiyo aan bishaareysano fursadaasi ilaahay ina siiyay oo aan bisha ramadaanka ku gaarnay saxaabadii way ku farxi jireen iyo nabiga sallallahu calayhi wasallam nabiga wuxuu u bishaareyn jiray saxaabadiisii markay bisha ramadaanka gaaraan wuxuu dhihi jiray qad jaa'akum shahru ramadaana shahrun mubaarakun iftarada allaahu calaykum siyaamahu يفتح فيه أبواب الجنة ويغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين فيه ليلة خير من ألف شهر من حرم خيرها فقد حرم نبي صلى الله عليه وسلم وحقوق بشارين جري صحابة ديسي إني بش رمضانك وإماذي أولا قاري بشي رمضانك oo ah bil barakeysan allana ku waajib yeelay inay soomaan wuxuu ugu bishaareyn jiray bishaasi in la furayo albaabada jannada la xirayo albaabada naarta sidoo kale shayaatiinta in la xirayo bishaasi nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu saxaabadiisa ugu bishaareynayay bishaasi ramadaanka inay ku jirto habeen ka khayr badan kun bilood habeen ka khayr badan inay ku jirto ayuu nabiga sallallahu calayhi wasallam ugu bishaareynayay qofkii habeenkaasi khayrkiisa waayay waa qof khasaare.